جامعة هون انترناشنال يونيفرسيتي هو كميدة جامعات هونغو تيادة في عان دانك وحبارشة دا إسا مركاتين كدوليسا تيين تيا قون تار ديا يا مان تمجالي دي بورو مكسي سبوتي دي أردي دا سنة كين كغالي بدليني دون تا جامعات كواسو مدهل بلاح أبرد تيكال كسو قادن دون ودن كاينو جارك نهي توبيا جارهان عاسم تيسي جيجيجا وحن حدود دو دحاي سلابد دل اي سومالي لالي ايتوبيا ارده دا مانتا كسي سبوتي مسوليين كسعودي جامعات هون مسول كسعودي دل ايتوبيا معلمين والدين وقهرين وحال كاسي كهد لي معلمين مسوليين وحن اي قوبتا كشاقين كلي مانتا انغو احبادي جامعات هون اسكو دوبان اده تاي مرحل سرع اده تاي ارده دي اده تاي هرمودة كلية ده halkan oo ah xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya ku sabootineyna ardaydii sanadka ugu dambeeyay sanad waxbarashadeedka ee 2023ka waxbarashada dhameeyay oo bil iyo 14 isha ku soo qaadanay practical dalka Itoobiya gaar ahaan hospitalka Kaaramada kuwaas oo isku jira kulliyadaha kala ah nursing midwifery public health lab iyo nutrition waxaan insha Allah taala ilaahay uga rajaynayna maadaama awl baalka practical ku qaadanayna practical fiican insha Allah taala kii iyo ku ka balaaran baa ku soo qaatan dalka Itoobiya waxa halkan agteeda jooga tiim ka socda wasaaradda waxbarashada ama xafiiska waxbarashada ee degmada Awbare oo madax xafiiskii waxbarashada degmada Awbare kamid ah waxaa kaloo agteeda jooga boordkii guud ee jaamacadda hoon insha Allah taala waxaan ardayda u rajaynayaa trip wanaagsan waxaan insha Allah taala u rajaynayaa uga rajaynayaa inay ku soo qaataan waxbarashadeeduna tayeelo oo baradkaalka hore ee baradkaalka insha Allah taala ka soo siyaasadaan salaamu alaykum raxmatullahi taala wa barakaatu joognaa Koraya Awl xadka Koraya Awl maanta waxaan diraynaa arday badan oo senior ah oo kulliyado kala duwan ah waxa caado ah jaamacadda caalamiga hoon magaalada Boorama waxa caado ah ardayda had iyo jeer markay graduate ku dhaw yihiin ee dhameeyaan practical-ka ku yaala hospitalka Boorama MCG-da Boorama iyo hospitalka Geeska dhamaan adeegyada caafimaad ee u baahan takhasus u baahan ama u baahan practical u baahan ardayda jaamacadda hoon markay dhameeyaan say aqoon holo aqoon kale u soo helaan oo inta ka badan waxaan u gudbinaa magaalada Jigjiga dalka Itoobiya si ay u soo helaan aqoon inta ka faahfaahsan sida Kaaramada General Hospital iyo Jigjiga Referral Hospital ka ayaa loo gudbiyaa si ay qalab iyo materials iyo beeshan fara badan iyo khubaro badan oo gobolka Awdal Anan Oolin ay ula soo kulmaan marka ardaydaasi laba bilood kadib waxay soo laami doonaan iyagoo capacity-ga aqoontooda heerka qalabka iyo management-ka sida loo maamulayo xanuunada iyo nambarka practical ah ay arkaan ay ka badan tahay marka waxay noqon doonaan arday capacity-gooda iyo aqoontoodu ardayda gobolka Awdal ay ka sareysa ay noqon doonaan leeku marka hore aad baad maasantiin bahda jaamacadda hoon ardaydan sida fiican soo tababulshaysay iyagoo ka soo sagootiyay gobolka Awdal una soo sabootiyay muxuu ahaa deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga inay ku qaataan practical-kii labada bilood ahaa maadaama ay dhameysanayaan waxbarashadoodii caafimaadka ahayd ka waxbarasho ahaan iyo xuduud ahaan maadaama aan ahay madaxii waxbarashada degmada waxaan ka saaciday inaan jidka la fudaydino si ay u gaari lahaayeen ardaydaasi goobahoodii practical-ka ay ku qaadanayeen guud ahaan bahda jaamacadda ee Hong College aad baad u mahadsantihiin anaguna waxaan mas-uuliyadahaadi ka qaadanay anoo ku hadlaya magacii degmada iyo magacii waxbarashada ee degmada inaan ardaydaasi si nabad ku gaarsiin doono guud ahaan iyagoo waxbartay oo maxaa practical fiican ay soo qaateen referral-ka Jigjiga iyo Kaaramada guud ahaan aakhirkana waxay idin rajaynaynaa inaad bar practical ku qaadan doontaan maadaama isbitaalka maanta aan ballaarintiisi wadno senior maxuu ahaa aan keenay maxuu ahaa dhaqtar ay la qalin operation wada sanadka dambe waxay ka fududeyn doonaa in goobaha practical-kooda ay ka soo dhawaadaan wadaw barro soo diri doontaan insha Allah gudaan aad baad maasantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanatay gudoomiyaha boordka jaamacadda Hall International University Marwo Baasho Cumar Maxamed waxaana ardayda ay kula dardaarantay waxaanu maanta sagootinaynaa ardaydii senior-ka ahaa oo internship-ku u tagi doona dalka Itoobiya gaar ahaan magaalada Jijiga waxaanu ka warqabnaa in ardaydii hore oo dhan ay tagi jireen arday kasta markay tagaan waxay kala soo kulmaan wax aad u fara badan oo aan gobolkeena oolin ardayda inta badan ka maamul ahaan waxaan la garab taaganahay in capacity-gooda aanu kor u qaadno inay ciidaha kale ee marka ay ku dagaalamayaan qalinka ay iskaga celin doonaan aqoontooda iyo capacity-gooda taasina maadaama caafimaad yihiin waxa hagi doona
براتيكال كفرا بدل لنسينينو بقول كي بتدواتني عشان براتيكال بكي عاف مات كمرك ليجي يلا قيمين يا الكشي لا تنو تيرجي هي مركا جامعة هون وحي حوجة صارتي إن أرضي ذاك بس تيجي ده قاعد يستو الحمد لله وين نص ورتجش وح نص ورتجليه ما ملكا قبل كا أو برأي جيجي أو سكول دفن أو وضع شقين في عنا جامعة ليهين ما أنتوا حنا لتشو جو قدوميها ما ملحق في سيد كي وح برشة ده أو مسؤولية دي سيف عن إلا أنت هلا جيجي كي قاعد ينسيف عن وقلو ريجي وحدود كنا كوكل وريج إن أرضي دي ييجي مركز مسؤولية ده قاعدة يا نقلو ريجي دهنا إن شاء الله ييجي نربي أكواسترو وده شقين تو داسي واحد مو دايم عبد الرساق عمر معاد وليو مجالد بورو ما حرون تو قبل خاوضل.